iska horimaad subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabmay magaalada Laascaano oo duleedadeeda oo ilaa iyo hadda socda ayay huwantu ku lumiyeen goobo muhiim ah gutooyin si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana gudaha u galay magaalada Laascaano fadhiisimada ay ku leeyihiin taatiko aanay awood u lahayn iska difaaceeda iyo khibrad ay ciidanka Soomaaliland gaar ku yihiin ayaana guulahan horseeday qorshaha guuldarada horseeday ee ay ku soo gacan qaadeen saaka ayaa ahaa inay kala gooyaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee waxa ay ku waayeen fariisimadii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaano dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay dirirta magaalada Laascaano inay soconayso ilaa iyo inta laga sifeynayo huwanta warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay iyo sidii ay wax u dhaceen sidii ballantooduba ahayd subaxnimadii hore ee saaka ciidamada garaadada ka amar qaata iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo iskarabsanaya ayaa ku soo waabariistay aagagga ciidanka qalabka sidaa uu ku leeyahay bariga gobolka Sool iyo duleedada magaalada Laascaano oo kuwaasi oo ay iyaguna si weyn u sugayeen ishana ku hayeen intaasi kadibna iska horimaadka ayaa bilaabmay waxana qorshahoodu u ahaa inay ciidanka qalabka sida kala gooyaan taasi oo ay xiraan wadada u dhaxaysa oog ilaa iyo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool rabitaankooda oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka sii hordhaceen ayaa waxa ay kala wareegeen ugu horeynba magaalada Laascaano oo fadhiisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen gutooyin si gaar ah u tababaran ayaana gudaha u galay sida saraakiil ciidan oo sarsare warbaahinta xuquuqaad u xaqiijiyeen sida oo kale kuma ay guuleysan ciidamada isbaahaysiga ah inay kala gooyaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo qabsadaan qaybo ka mid ah wadada isku xidha magaalada Oog iyo sida oo kale Laascaano guuldarada soo noqnoqonaysa ee ciidamada isbaahaysiga ah ayaa waxa loo sababaynaya khibradooda oo ah mid aan sarreyn iyo sida oo kale tababar wanaagsan oo aanay haysan saanada ciidan ay ku dirirayaan oo ah mid aad u hooseysa iyo degdeg farabadan oo ku jira taasi oo qorshayaal aanay ka fiirsan iyo tallaabooyin degdeg ay qaadayaan maalinba maalinta ay ka dambeysana waxaa sii kordha khasaaraha ay kala kulmaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariisimada muhiimka u ahaa ay lumiyaan iyadoo maamul goboleedka Puntland siyaasad cakirini ay ka jirto oo ciidamadiisu aanay ku sii sugnaan karin magaalada Laascaano ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay sameynayeen istijaabin kama dambeysa taasi oo ay ku lilijinayeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay helaan hal wado oo keliya oo isku xidha magaalada Laascaano iyo Garoowe hase yeeshee Soomaajeestayaasha qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u diiday inay nuuxsadaan kuwaasi oo ku sii siqaaya fariisimada ay ku leeyihiin magaalada Laascaano khasaare aad u xoogan ayaa gaaray oo waqtigan xaadirka ah aan la qiyaasi karin maadaama uu socdo ilaa iyo hadda iska horimaadku hase yeeshee ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal helayso iyo saraakiil sarsare oo aanu la xidhiidhnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maxaabiis iyo saanad ciidan oo lagala wareegayba ay jiraan subaxnimadii hore ee saaka meelaha iska horimaadyadu ka dhaceen ayaa waxa koob ka ah aagga maraaga iyo sida oo kale tuulo samakaab kuwaasi oo ay ku dadaalayeen inay guulo wax ku ool ka gaaraan sidii qorshahoodu ahayd hase yeeshee waxa ay kala kulmeen wax aanay filaynin maadaama khibradda ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay mid sarreysa saanada militariga ay haystaan iyo sida oo kale saraakiisha hoggaaminaysa marka loo eegona iskama difaaci karaan ciidamada isbaahaysiga ah dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay dirirta Laascaano soconayso ilaa iyo inta laga sifeynayo cid kasta oo ka soo horjeeda Soomaaliland gudaheeda madaxweynaha ayaa ila wareediyo waxa ay sheegayaan inuu fasaxay saanad ciidan oo hore u xayirnay taasi oo uu sheegay inaan la isticmaali karin sida oo kale Soomaaliland waxa ay u daabulaysaa jiidda gobolka Sool ciidamadii ugu badnaa oo sida oo kale saanad casriya oo cusub ku qalabaysan taasi oo ahayd tii ay maanta ku dabaaldegayeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliland wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.